kuwa kala fara badan oo iyaguna jaamacad dhameeyay shaqo wasiisay oo ku mahadsantay waxaan u baahanahay xarun nolol dhiso oo aan isugu nimaadno oo xafiis oo kala macnaha ururku yeesho aniga magacaygu waa Mustafa Maxamed Cismaan waan arsimaha gudaha urgadda goolayaasha Soomaaliland marka urgadda goolayaasha Soomaaliland waxaa loo aasaasay yaa bulshada maqli ka naafada ay wakiil ka noqdaa urgadda goolayaasha Soomaaliland ee loo soo gaabiyo Soomaaliland waa urur oo hawlgala bulshada maqli ka naafada oo keliya agaasimaha waaxda ciyaaraha ururka Naasir Cabdi Aadan xubno ka mid ah ururka dhagoolayaasha Soomaaliland ayay madaxweynaha Cabdi Salaamay madaxweynaha Cabdi Salaamay sida sharafta uu noo soo dhiibay aad baan ugu faraxsanahay dhamaantiiba marka aad waxaan bahda sportska ku jira waxaan u ciyaaray ciidanka suluubta ciidanka suluubta marka aad ciyaaro asxaabtayda dhifkaana waan iyagana waan u dadaalay waa tababar mar walba waxaan jecelay sida dadka dhagaha qabo kale daayid ha in loo caawiyo mushaar loo qoro dawladda wasaaradu way qaataan ciidamadu way qaataan kuwa naga sii hooseeya way qaataan marka iyaguna inaan isku mid noqono isbaan madaxweynaha kugu mahadcelinaynaa soo dhaweyntaada maanta madaxweynaha waqti hore ma jirin ay dadkani kula kulmi waa maalintii ugu horreysay aad maanta dareenkayga lama ee qiyaasi karo farxad baan joogi karlaanay insha allah doorashada kale lagu guuleysto mar kale anagu waxaan doonaynaa dadka dhagoolasha dhan ku jaamacada ka baxay wixii shaqo la siin karayo shaqo male iskuul sare male madaxweyne u gaara dadka maqalkooda xadidan yibit oo gaara oo ay wax ku dhigtaan iskuul fonfora waa dad dhiga qaba iminka lagu dhex daraabay tiri marka isma fahmayaan waxa uu baahan yahay iskuul secondary oo gaara oo dadka maqalkooda xadidan inay wasaaradda ku darto ilaa jaamacad in la gaarsiiyo heer aan fahmi karno oo aan annaga noo gaarsiida dunideena kale dunidooyin la jaanqaadayna iyo dalalka afrikaanka iyaguba sameeyaan waxaan dhagoon duwantay maanta maalmaha kale toddoba sande kadib maanta waxaan lala kulanay madaxweynaha waxaanu taageero bixownahay inaanu madaxweynaha ee garab weyn siino waayo madaxweynuhu wuxuu yahay difiica dalka waa nin adag oon la midahayn madaxweyneyaashii hore aad baanu salaamayaa waxaanu diyaar u nahay inaanu cod bixisiino anagu waxaanu taageersanahay qof kasta dalkayaga taageersan qof kasta dalkayaga difaacaya ayaanu diyaar u nahay waana madaxweynaha jamhuuriyadda